بسم الله الرحمن الرحيم أرفع العظم من مرات المكوة يا رحم دوني ثالثة مستحبنا يوم في هالديرة حبيبي فني ayaan ka booday goor ano kule akhbaarsan ujeeda cad oo midaysan ubax aashaqaysal aansan had ka taagin goobsan ubax aashaqaysal aansan had ka taagin goobsan lah goortaan aansan ujaray xidhiirsan ayaan ka gaaray go'aansan aano kule akhbaarsan ujeeda cad oo midaysan ubax aashaqaysal aansan had ka taagin goobsan ubax aashaqaysal aansan had ka taagin goobsan bismillaahi raxmaan raxiim dhammaan taageerayaasheeda ku kala taxadgeeda waxaan u sheegayaa si ahaan gobolka tigdheer habeenka khamiistiina qaban doono showgii caweyska ahaa aniga saaxiibka xasan alwadaadiinayni barnaamijkaasi hore wuxuu kaga casilsanyay waxaa ku jira Riwaayado waxaa ku jira maxay ahay tooy qayb dadka mucjisaadka soo bandhiga ah waxaa ku jirtaa qaybseeni hore heesa iyo ah caynkaas qayb Riwaayada qayb hadiyada ah oo u laabto lagu yahay hadiyadaha shirkadaha qaar baa sheegay mootooyin lakiin dano ku dambe balse inuu laabto lagu yahay tan hadiyadaheeda waxaan dadkayga ugu baaqayaa barnaamijkan qurux badanaan idii bilaabay waxaa ugu talagalay trabalisinka iyo green grasska inaan ku dhalad garaayo oo qaadkii qabyaalada laga baxo oo laisugu yimaado meel dhexe dhalinyaraduna ay iskuda barato markaasaa darteed dhalinyarada gobolka Tigdheer waxaan u sheegayaa haddaba maskax badan kugu jirto ka faa'iidaysa barnaamijka waana salaam ya dhammaantii aad iyo aad اسمح ولا اسمع اسمح ولا اسمع ارضي هلك سؤال بقى قرن سؤالها waxaa laga yeeli ka doonayaa ardayga kamid inuu ka jawaabo su'aashu waa 10 kaad hore u soo dhigateen shalay la dhigay marka ardayda kamid ayaan doonayaa adigu istaag kaaga weyn ee macal su'aasha lagu ku qoray ka jawaab sayid maxay abdulla xasan yadi sayid maxay abdulla xasan yadi leh anuu mid ilaahay bay iga tiin nabigiisa mid labaad miya iska dili kara qof arugu naadana meel iska maray wuxuu igu sameeyay abdulla wax allah wuxuu igu sameeyay mid mid labaad anigu shalay tooy maba joogin iskuulka ciyaal ku dhaweydiyo waxaan ku ritaa yadi xanuusay soo dhaqay ka taalay tigtiba macal laga soo carto waa soo lugaynay islaantii oo liidata oo qiiqdii dambe saxbad kale baa lagu xiray saa gartay maaha diriqii makhrij kiban habkan guriga ku keena saa gartay maaha nin joogay ba shalay ma ahayn aagana laygma arag mid labaad dhiigii mee goorma mayde anu maxaan ka garanaya sayid cabdilaxsan hadda adigu dishana dan sheego cadde haddii aniga hayn nabino dembikiis miya mareereheenaysay anaga kiiska xagaad iga saarat adiga wa jalas anigu garashadiisa midda labaad maxaan iga garashadiisa iyo gidiisha mana dili karo nimag kuwaasaa dilinta hadday doonaan maxaa ka garmaya war iskuulka miyaad dhigan jirin maa milaama weydiisa inuu dilayan kara miyaad iskuulka dhigan jirin oo aad lagu dhigin taariikhda yaa taariikhda meel hore lagu dhigin dhigin anaga maxdila baa naloo dhigay waxa lalagu yihi arday baa tiin maxama dili kartaan gacmaha sare uma qaadi kartaan baa nalagu anaga macalimka shimbiraax xitaa waanu ku leexnaa marka wadada haruur ku cunaya war iskuulka miyaad dhigan jirin oo macalimiintu wax idiin dhigin jirin iskuulka waanu dhigan jirin hadaa maxaad i leedahay sayid maxaad cabdilla xasan yaa dilimanku miyaad sayid maxaad cabdilla xasan dhigan aniga adaashirkiisa ma lagu dhiga casharkiisa anagu ila casharka marka naloo dhigo ma qof xanuusanaya cashar loo keenaaya anigu cashar maga ku layma keenin
قرآن الله يمات عشر كيلو عبي شري ما ماذا تجين عشر كيلو قودي ليش في قرآن عيوان تسكو قرآن أظن بحكات قهف رتاع دي قلت دوري سا عبد الله حسن ده ماذا أرضي هنا ماشي بقينتي يا أرضي ماذا وانت قلت وماذا مكا عشر كيلو قرآن عشر ذي عشر كيلو ماشي قرآن قرآن شو جاك توصل بو جيجا وحي ما شاء الله حريق وكويا لانتي امين اخي كي هذا حكو قريش سليمان واخا وكي قرانك هامي كي قرانك هاي حكو قريش يا ابو قعدت حكو قريش حافظ لك كلمه سمعت حرسان صبر كان يدو دنا حسيره حكا قال وي حرسان صاح انا ما كان انسان تاع دبا انا هجر دامي وقف حرسان يا بركناتي او كغي ورنا قفل سنه قفل